thinking collective. We are playing collective. We have one objective. It's to win. We come from England. We come from Mogadishu. We come from America. Why? Why you come here? To win. I come here to win. ciyaartayda xulka kubadda cagta qarankeena ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay toobar xoogan ay ku sameeyeen gudaha dalka Morocco kuwaas oo isku diyaarinaya tartanka kubadda cagta qaramada qaarada Afrika ee streepkiisa kaas oo sanadka lagu qaban doono wadanka Morocco toobarkan waxa hoggaaminaya macallinka koobaad ee xulka qaranka dalkeena ee u dhashay dalkaasi Morocco macallin Rashid waxa toobarka sameeyaya ciyaartayda dhawaan uu soo xushay isla markaana ku dhawaaqay macallinka koobaad ee xulka qaranka dalkeena toobarkan waxa sidoo kale macallinka ka caawinaya hoggaamadiisa oo ay ka mid yihiin macallin Yusuf Adnur iyo Cali macallinka goolhayaasha macallin Xasan Faarax iyo macallimiin kale toobarkan ayaa waxa uu yahay mid ciyaartayda Ocean Stars ay ugu diyaar garoobayaan tartanka kubadda cagta sareebkiisa qaramada qaarada Afrika ee dhawaa isku aadkiisa la sameeyay waana hordhaca iyadoona Soomaaliya ay wajihi doonto qaranka lagu magacaabo Eswatini ciyaartayda toobar ka soo muuqday waxaa ka mid ah golahayaha way araga ah ee Musaf Lakuja golahayaha kooxda kubadda cagta dekedaha Cabdiraxmaan Jaamac iyo sidoo kale xiddigaha difaaceed oo ka mid yahay Ciise Abu Qadir iyahan Banu ee xiddiga kale toobarkii ugu dambeeyay sidoo kale waxaa ku soo biiray xiddigo cusub kuwaasi oo qaarkood ka yimid qurbaha waxaana ay xoojin doonaan xiddigaha ka ciyaara horyaalka heerka koobaad ee kubadda cagta dalkeena ciyaartaydan toobarka sameeyneysa waxaa ka muuqanaysa awood iyo cidid xoogan oo ay ugu diyaar garoobayaan lugta koobaad ee ciyaarta maalinta arbacada ah 20-ka bishan ay la ciyaari doonaan qaranka yar ee lagu magacaabo Eswatini ciyaartaydu waxaa ka muuqanaya niyad wanaag iyo sidoo kale in ay si adag ugu diyaar garoobayaan ciyaarta la isugu leeyahay ee maalinta arbacada ah dalkeena uu la ciyaari doono qaranka lagu magacaabo Eswatini ciyaartayda toobar ka soo muuqanaya waxaa isku jiraan ciyaartay dalkeena ka ciyaara horyaalka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo ciyaartay ka yimid qurbaha kuwaasi oo qayb ka ah ciyaartayda dhawaan uu soo magacaabay macallinka xulka qaranka dalkeena tartanka Soomaaliya ka qayb gali doonto waa isreebka ciyaaraha tartanka kubadda cagta ee qaramada qaarada Afrika 2025 sanadkaasi waxaa lagu qaban doonaa dalka Morocco tartankan waxaa difaacanaya dalka lagu magacaabo Ivory Coast kaas oo dalkiisa 2020 lagu qabtay isla markaana kama dambeystii uu ka qaaday qaranka lagu magacaabo Nigeria Soomaaliya iyo Eswatini ma ahan markii ugu horeysay kulmaan markii ugu dambeysay waxay is arkeen sanadkii 2022kii waqtigaasi waxaa tartanka laga reebay qarankeena laakiin sanadkan oo aynu ka adagnahay sanadihii hore Soomaaliya waxaa la jeenayaa in ay guul weyn ka soo hoyaan ciyaarta la ciyaarayaan labada lug qaranka lagu magacaabo Eswatini Soomaaliya lugta koobaad waxay ciyaari doontaa 20-ka bisha oo ku beegan maalinta arbacada halka lugta Soomaaliya ciyaari doonto 26-ka bishan Soomaaliya waxaa guri ahaan u ah dalka lagu magacaabo Morocco oo tartankan 2020-ka martigelinaya hadaba daawade qarankaaga maxaa urajeynaysaa Cabdirashid Maxamuud Maxamed warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho